runtii caawa waxay noo shidan murugo aniga iyo dhalinyarada kale ee soomaaliyeed ee qalbigoodu nadiifka yahay. Waxaan marka koowaad si aad ah aan uga xunnahay allaha ha caafiyo walaalkeen bilaal bulshaawi oo goor dhow lagu toogtay magaalada muqdisho asaga iyo yar kale oo dhallinyaraa. Bilaal, waxaan idiin hayaa xaaladda uu ku sugan yahay hadda sida ay tahay ayaan rabaa inaan kilibkan yar oga waramo. Bilaal, ma waxaa dilay al-shabaab? Ma waxaa jira dad ay ishayeen oo dilkiisa looga shakisan yahay? Ma waxaa jira ururo kale iyo dad kale oo mataqaanaa ka dambeeya dilkiisa? Mise dilkiisu isqabad dhallinyaro dhexdeed ka dhashay ayuu sabab u ahaa? Intaba dadku way isweydiinayaan, waana laysla dhex marayaa. Intaba marka inaan ka jaahil bixiyaan rabaa. Marka hore waxaan ka codsanayaa aan usoo ducayno walaalkeen in Ilaahay caafimaad siiyo, caafimaadkiisa ayaa wax inoo tarayo. Marka labaad waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalkan sii sheer garaysaan loofna saadhaan si uu meel fog u gaaro. Walaalkeen Bilaal Bulshaawi waxaa lagu dilay oo lagu toogtay maqaaxi ku taalla magaalada Muqdisho caawa isagoo ka cashaynayo. Runtii waxaa la ii sheegay in madaxa ay xabaddu ka haleeshay, laakiin waxaa la ysku hayaa in madaxa ay ka sartay in gudaha gashay oo weli lama sheegin xaalkiisa rasmiga, balse waa miyir daboolan yahay. Xaaladiisuna dhaqaatiirtu aad bay uga dayranayaan, balse waxaan leenahay Ilaahay caafiyo. Caafimaadkiisa marka laga yimaado waxaa jira horta amniga magaalada Muqdisho faraha ayuu ka baxay, sida Xasan Sheekh Maxamuud uu yimid iyo tiimkiisu faraha ayuu ka baxay. Dhallinyaradii activityga lahaa dhammaan waa la ugaarsanayaa, balse waxaa la sheegayaa arrintiisa inay ka dambeeyaan dad ay ishayeen, balse berri ayuu soo bixi doonaa xogtaas. Balse waxaan leeyahay kuwii ninkaas dhallinyarada ee Soomaaliga ah ee naxariista badan ee ummadda Soomaaliyeed caawinahayay ee mustaqbalkiisa ifiyey ee mataqaanaa ninka dhallinyarada ee wax qabsaday ah, kuwa xaasidiinta ee hor istaagay oo maanta curyaamiyey oo noloshiisa u quuri waayey, Ilaahay adduunka kulley way ku halaagmin, aakhirana waa maartay ayagaa ka shalaayay. Waxaan leenahay walaalkeena loo soo duceeyo, hala garab istaago, cid kasta wax u qabtay inay iska cafiso. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.